gudoomiyaha ku meelgaadhka ee xisbiga mucaaradka ee wadani cabdi qaadir jirde oo maanta qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay xafiiska xisbiga wadani ee magaalada hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay muranka ka taagan qabsoomidda doorashooyinka fooda inagu soo haya iyo sidoo kale eeda uu madaxweyne biixi u soo jeediyey xisbiga wadani isagoona caddeeyey mowqifka ay ka taagan yihiin doorashadaasi xumaanaha allah inaga reebo raxmaadka inuu da-ay in ilaahay nusqaanteeda inaan dhaafi khayrkeeda inaan sii arrintan intu ku yeednay waxa weeye maalintii dhaweyto state of union loo dabaal degayey khudbaddii madaxweyneinkastaana wax ka daba tegayn waxaa ku jirtay in xisbiga wadani iyo guddoomihiisu aanay doorashada ogolayn waxaa ku jirtay hadal madaxweyne u jeediyey taageerayaasha xisbiga intuu naga laliyay annaga uu leeyahay doorashada gala oo madaxdiina soo qasba khudbadaasi khudbaddii munaasabadda may ahayn laakiinse wayna dhaaftay waxba ka daba tegi mayno wuxuuna ka hadlayaa wax yar oo misinformation ah ama waraan dhammaystirayn oo xagga xisbulxaakimka iyo xukuumadda kasoo baxay uu annaga nagu eedaynaya inaanaan anugu tanaasulka samayn inu loo taag layahay haddaan idinka sheekeeyo taariikhda wada hadallada mudday soo socdeen mar walba kuwa tanaasulka samaynaya annagaanu ahayn annaga waxaanu soo jeedinay markii la diiday in laba lagu daro toddobada xubnood in qaabkii hore loo qaybin jiray laga daayo saddexda xisbi min laba la siiyo xabadda toddobaadna madaxweynaha lagu maamuuso si uu gobollada iyo beelaha isugu miisaamo waana laga diiday waxaa la yidhi guurtidu meesha ka bixi mayso weliba waxaanu soo jeedinay guurtidu in ansixintana la yeelato oo labada golo isu dhammay siday guddoomiyaha maxkamadda sare u ansixiyaan guurtiduna halkaa doorashada dee iyo commissionka ay awood ku yeelato oo ay ansixinta kasoo qayb gasho maadaama aynu baarlamaan u nahay aanu arkayna fiiridda ugu macquulsan ay ahayd xildhibaano badan oo guurtiduna dala qaateen oo yidhahdeen imakaba anagu magacaano dee guddoomiyah ma soo magacaaba golo sooma magacaabo guddoomiyahana xukuumadda ula tagto trahebel noo soo qoro oo waxa la iska wada og yahay marka anagu xalkii ugu wanaagsanaa baanu keennay labalabadaan inu qaadano xabadaana madaxweynaha lagu maamuuso guurtiduna ansixinta hala yeelato golaha wakiilada waa fikradda ugu wanaagsan bahayd waa la diiday waxaa la yidhi guurtida taaban mayno waliba qolada xukuumaddaa tidhi idinkaa xabad xabad laydinku darayaa oo laydinka dhigayaa labalaba labada xisbi waxaanu adoon fikraddiidii ka tanaasulay oonu tiinan qaadano shuruud baanu ku xidhaynaa shuruuddaasoo ah in guudidani guddida doorashada imika joogtaa aan la sugin intu waqtigu ka dhammaanaye hore loo kala diro si commissionka cusub ee sagaalka ah aynu ogolaanay oo hawshiisa hore uga galo tiina waa la diiday waxa la yidhi commissionkan uu dhammaysanay waqtigiisi ka horeyn maayo oo waxaan caqliga gelin commission cusuboo la doortay oo markay kuwani ka tagaan kuwani sagaal iyo tobanka november bay ka tegayaan commissionka cusubna waxaa laga rabaa saddexiyo tobanka december inuu doorasho qabto wax suuragala maaha waana laga diiday intaasoo dhan anagoo kasoo tanaasulay haddana waxaa nalagu eedeynayaa qolada tanaasulka diidan inuu nahay waxaa kaloo jirtay laba commission baanu samaynay laba guddi saddex guddi oo qolana saddex xisbi ka kala socdo doorashooyinka ka hadla oo arrimaha doorashada iyo wixii caqabadee hortaagan iyo waxa xis walba kala gudboon ka shaqeeya waxaanu ku heshiinay guddi guddidaa ka sarreysa oo bil walba isu timaada oo madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiiradiisa nin ka mid amba laba ka mid a ucid oo guddoomiyaha iyo laba xubnood u soo kaxaystaa wadani oo guddoomiyaha laba xubnooda kulankii ugu horreeya noo qabsanay fikraddan aan naga lahayn waxaanay ahayd in qoladan commission saddexdan guddiya loo saaray commissionkii axsaabta soo xulatay hadday iskhilaafaan musdambeed lagula noqdo inuu jiro waxaanu goosanay bishii yo mar inu isu nimaadno annagu guddiyada waanu magacownay guddoomiyaha cabdiraxmaan cabdillahi ciro aniga iyo cabdirasaaq hal fadhi baa noo qabsoomay hal fadhi keliya ayaa noo qabsoomay fadhidii dambe madaxweynaha joojiyey kulankii billaha ahaa ee madaxda xisbiyadu isu iman lahaayeen ee arrimaha iyo arrimo badan oo kalena la iska wareysan lahaa qarankana faa'iido u ahaan lahayd
iyadoo muranku meel ba gaarin halkaa lagu dhameyn lahaa taana madaxweynaha sirta oo halkii ku joojiyay dibna isugu maanaan iman waxa jirta tiibarkii la diiday early exit in loo sameeyo ee sagaalka laga dhigay anigu waxaanu taagnay juunba in qolada cusub la magacaabo qolada kalena baxdo oo markaa intaa ugu helaan janis ay sii tababartaan waxa imika soo baxay oo lagu muransan yahay oo taagan oo la leeyahay wadani baa diidan waxa la yidhi 7 xubnood ha la magacaabo komishinkii hore jooga oo la leeyahay tegi maayo komishinkii hore ayaa imika waxa la leeyahay august 1 deeda waa kii madaxweynuhu lahaa anagu waa xariir koosaar telefishinka star hargeysa.